adeegsiga internetka ayaa dabcan aad loogu badan yahay casrigan digitaalka ah waxaase imika timi in la isweydiiyo inuu qabatinbalwadeed leeyahay iyo inkale waxaana la leeyahay haa oo xitaa wuxuu keenaa bugtada macnawiga ah ee iskubuuqa nafsaaniga ah gaar ahaan waxaa loo yaqaano compulsive impulsive spectrum dis-order dhibaatadan oo uu qofku dareemo haddii uu khadka ku jiro iyo haddii kaleba waxaa ka mid a qofka oo aad ugu talax taga cayaaraha onlineka ah ee online gaming iyo farriin qoraaleedyada emailka kuwaasoo loosii kala abloableeyey sidan soo socota ko kutalaxtagga adeegsiga kombyuuterka oo marka dambe lala xidhiiriyo qofka oo aanay micno u yeelanaynin wakhtiga badan ee uu luminayo iyo dayacaad uu ku sameeyo howlmalmeedkiisa asaasiga ah laba qofka oo lagu arko xanaaq kacsanaan quus iyo niyajab haddii kombyuutarka uusan helin oo tusaale ahaan uu qof ka la isticmaalayo qofka oo mar kasta u baahda in agabka kombiyuuter iyo barnaamijyada lagu isticmaalo ee soft wereka ay noqdaan kuwa la heli karo islamarkaana u baahda saacado fara badan oo aan xad lahayn oo uu kombiyuuterka dul dangiego afar saamayn xun oo uu cudurkani ku yeesho shaksiyadda qofka sida dood badan been horumar la'aan go'doon uu bulshada ka gaaf meero ama uu ka go'o iyo daal inta badan daraasaadka ugu xasaasisan uguna xiisaha badan ee ku xidhiirsan qabatinka internetka waxaa laga sameeyey dalka koonfurta koriya kadib markii ay halkaasi ka dhaceen ilaa toban marxaladood oo ay dad si mowtilfajo ah ugu dhinteen meelaha laga isticmaalo internet-ka ee internet kafas xanuunno la xidhiira wadnaha iyo sanbabka gaar ahaan waxa loo yaqaano cardiobolmonere koonfurta kuuriya ayaa immika qabatinka internetka u aragta dhibaatada caafimaad ee ugu khatarsan dadweynaheeda waxaana iyadoo la adeegsanayay xog la ururinaya ilaa labadii kun iyo lixdii lagu qiyaasay in laba boqol iyo toban kun oo caruur koonfur kuuriyaan ah oo ay da'dooda u dhexayso lix ilaa sagaal iyo toban ay bugtadani halakaysay oo ay u baahan yihiin imminka in lala tacaalo tiyo weliba ay siddeetan boqolkiiba carruurtaasi ka tirsan i u baahan yihiin dawooyinka maandejiyayaasha ah hannaanka loo yaqaano psychotropic medicto kuna darso labaatan ilaa afar iyo labaatan boqolkiiba waxay u baahan yihiin in isbital la dhigo oo la baxnaaniyo weli sefaanole fari kama qodno maadaama celcelis aan ay dhalinta dugsiyada sare ee dalkaasi ay kombyuutarka dul yuuraraan ugu yaraan saddex iyo labaatan saacadood toddobaadkiiba ku dhowaad hal milyan iyo laba boqol oo kun oo qof ayaa la rumaysan yahay inay halis ugu jiraan inay internetka balud ahaan u qabatimaan sidaa darteedna ay u baahan yihiin talooyin macnawi ah iyo dhaqan celin xisi ah gaar ahaan dhakhaatiirta ayaa aad uga dayrinaya ugana walaacsan tirada weligeed sii kordhaysa ee ashkhaasta waxbarashada ka saaqidaya ama shaqada sagsaagaya si ay wakhti badan u siiyaan kombyuuterka bishii juun sannadii dowladda koonfurta kuriya waxay tababar siisay kunaqof oo talooyinka bixiya qabatinka balwad ahaaneed ee internetka kuwaasoo ku kala biiray ilaa isbitaal iyo rugo wax lagu dabiibo oo yaryar iyadoo imika dugsiyadana laga dhaqangeliyey tilaabooyinka hortag a in kasta oo ay jiraan waxyaabo dadaaladan dhufaanaya ama waxba kama jiraan ka soo qaadaya sida tartamo heer qarana oo loo qabto dhalinta gemeka ku waalan dalka dunida ugudadka badan ee china ayaa sidoo kale si weyn uga walaacsan i fafaalahan oo haatan u muuqda mid la isla kirsan yahay door taw raan oo ah maareeyaha cabuqyada ka dhasha qabatinka balwadeed ee isbitalka guud ee ay militaarku ku leeyihiin magaalada beijin ayaa xaqiijiyey in saddex iyo toban dhibic toddoba boqolkiiba ama qiyaasii toban milyan oo dhallin ah oo ka tirsan dhallinyarada jhainiisku ay imika ka muuqdaan astaamihii cudurku iyadoo taa laga duulayo ayayna dowladda shiinuhu waxay bilowday tilaabooyin ay ku xakamaynayso adeegsiga ciyaaraha kombiyuutarka waxaana haatan dhallinta lagu booriyey inay saddex saacadood uun kambiyuutarka isticmaalaan afar iyo labaatankii saacadoodba dalka maraykanka oo ay dabcan taallo sariir ilmoodkii internetka maadaama uu halkaasi ka soo unkamay internetku ayay khubaradu ku doodayaan in walow si ballaaran loo adeegsado internetka dalkaasi aanu misno la mid ahayn asiya oo aad looga isticmaalo internetka goobaha dadweynaha inkasta oo aanay sababtu saaxi u kala caddaynna waxaa la leeyahay waxaa dadaalada lagu qiyaasi lahaa wiiqay xishood inkiraad iyo bogga oo la dejiyo ama la xiro marka qofku dareemo in lala socdo ama wax laga weydiiyo waxa uu ku fooggan yahay iyo qayb ahaan internetka oo inta badan dalka maraykanka guryaha laga heli karo dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ah, ay tahay cudurkan macnawiga ah ee cajiibka ah oo ay adag tahay in qofka laga dabiibo waayo boqolaydiisa ayaa aad u sarraysa marka ay timaado in astaamihii la dabiibay ay dib uga soo muuqdaan qofkii la daweeyey waana waxa lagu tibaaxo high relabs reit maxamed xaaji xuseen raage barnaamijka waayaha nolosha gtenburg Sure.